dhegeysti ballaadhan oo hoggaaminaya fayanka xisbiga talada dalka ee kulmiye xasan maxamed cali gafaadhi uu ku weheliyay gaswasiir axmed nur faahiye gudoomiyaha kaambeynka degmada garadag maxamuud saalax cabdi mayorka degmada garadag farax aadan ciise gudoomiyaha xisbiga kulmiye degmadaasi sahal maxamed ismaaciil iyo madax dhaqameedka ka arrimiya deegaanada galbeedka gobolka sanaag oo uu horkacayo jiif xaaqil cabdirashiid ducaale cilmi ayaa maanta gaadhay deegaanada baaxadda leh ee ceelcadda iyo balanbaal ee waqooyiga degmada garadag iyagoo si diiran oo ay ka muuqato taageerada xisbiga kulmiye ay u soo dhoweeyeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaasi mas-uuliyiintan oo socod dheer ku soo maray suuqyada magaalooyinka kala duwan ayaa ku booriyay dadweynaha deegaanadaasi inay codkooda kala hilmaamin xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waxaana uga horeyn mikrofoonka qaatay madax dhaqameedka galbeedka gobolka sanaad barwaaqo iyo basbas iyo balli barwaaqa buu ku tegayaa waxaanu kaloodii sheegaynaa waxaanu wadaa intaa garanayseen kulmiye inagu jira waan heer garadaga waan halkaan u dhashay axmed nuur faaxiye waa garanaysaa isna wuxuu ku jiraa golaha dhexe kulmiye annagu raggaasaan idin wadayna xisbiga leedin baan idin baraynay atiyaana waa jira dadka meelaha urwareegaya dadka beerta u sheegaya waxay hayaan halkana keena oo halala arko annagu waa laydin warramada waxdii xisbigii baanu idin wadnaa way idin arki doontaa waana idinla hadli doonaan xisbigu annagu waxaanu nahay madax dhaqameedkii waxaa la odhan jiray marka reer miyigu uu sahanka dirto hebel iyo hebel waa kuwaba sahanka yaa ka yimi hebel baa ka yimi uga qaateen ma yahay madashan anagu dhaqan baanu nahay dhaqankana waxa ugu weyn dee waa ogtihiinoo dhaqanka waxa ugu sarreeya saldanada habar jeclo cabdilaahi suldaan cali waana madashiisii uu deganaan jiray weeye balanbaal wuxuuna go'aamiyey inaynu noqonno xisbiga kulmiye waa arkaysay notifiyada ka arkaysay taas baanu dhaqan ahaan anagu qaadanay dhinaca kale waxaa ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee ku dhaqnayd deegaanadaasi iyagoo sheegay inay taageersayiin xisbiga muxaafadka ee kulmiye xisbiga kulmiye u dooranay waxqabadka tayada leh ee aanu ka aragnay iyo rajada aanu ka qabno in halka aanu marayno noloosi siyaad taasi ay ka go'an tahay ay ka muuqato qaybtaani oo dhan miyigaan tagi doono iyo waxaan dus waliba gudoomiyihii degmada deegaankan balanbaal sida xasan maxamed hayr maasi ugu dambeyntii waxaa fagaarayaasha isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye kala hadlaya fayanka xisbiga kulmiye eegas wasiir axmed nuur faahiye gudoomiyaasha kaambeynka iyo xisbiga kulmiye ee degmada garabeb iyo maayirka degmadaasi waxayna yidhaahdeen miyaa haysaan miyaa aragteen horumar ilaa xisbiyadu waxay jireen ilaa shan sano ee wax horumara ama wax xilalo waanu ka hayna dadka halkeen imanaya golo dhexo xisbi kuma jiraan hoggaan xisbi kuma jiraan guddida fulinta xisbiga kuma jiraan fariintiina meelay geyn karaanna ma jirto waxay ila tahay inaynu iskaranayno waxa gooya codkaa halkaa faraha badan leh halka yaalla oo aa kulmiye ugu ridaan ayaa gooya mch gooya oo biyo macaan gooya oo iskuul la kordhiyo oo muxuu ahaa la ballaariyo gooya maanta nasiib ilaahay oo inoo jooga fayeenkii xisbiga kulmiye xasan maxamed cali xasan gaafaandhi saa umaqasheen oo ah ninkii saddexaad ee xisbiga kulmiye waxaa kaloo jooga ninkii xisbi waxa tartamaya waa xisbi cidi idin joogto iyo xisbi aan cidina idin joogin waa xisbi idiin soo shaqeeyey abaartii idin tabantaabiyey heeraha biyaha ka dabageynayey raashinka wixii loo helo ka dabageynayey hawdi maxamed aadan wararka star tv degmada garabeg